isagoo ka helay martiqaad gaar ah shaqsiga madaxweynaha dalka Kenya, madaxweyne Uhuru Kenyatta, oo ku martiqaaday shir weyne ku saabsan dhaqaalaha badaha iyo dhowridda iyo ilaalinta badaha iyo horumarinta dhaqaalaha badaha ayaa lagu qabanayaa magaalada Nairobi oo soconaya berito, oo bishu ay 26 tahay ilaa iyo 28-ka. Madaxweyneyaal badan iyo wufuud badan adduunka ayaa ka soo qayb galaya arrintaas oo adduunka muhiimad gaara u leh, oo ah meesha isha lagu hayo oo bini aadamku laga yaabo inuu u baxsado xagga dhaqaalaha, khayraadka badda ku jira oo kalluunka iyo ay ka mid yihiin khayraadka badda oo dhan. Soomaaliyana arrintaasi muhiimad gaara ayay u leedahay, oo waxay ka mid tahay saad ogtihiin dalka qaaradda Afrika marka laga reebo jasiiradda Madagaskar.